wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa maalintii shalay to waxa weeyday soo jeediyay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland hadaba xilibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo arintaasii ka jawaabaya ayaa qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waa kan xilibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka hadlaya lay horta waa maalin wanaagsan ilaahay khayrkeeda ha nasiyo bashbashii barwaaqan Soomaaliland iyo dadka muslimiinta ugu duceynaya in annagu oranayna wasiirku waxa uu yiraahay waan maqlinay waanu ka xunnahay qaanuunku ayuu iskuma jiro qaanuunka waa loo og yahay inanka fitiska wata ama gaariga wata xaq buu u leeyahay inuu iibsado haddii berbera laga soo jishuuso soo qaato sharci baa la marinayaa wayna calaamad loo sameeyaa wayna loo sameeyaa in waxa laal wixii qaladaa laga loo sheegaa calaamadiisi buu leeyahay inuu tagsi leeyahay inuu meel walba mari karo mar hadduu tagsi leeyahay ayuu xaq u leeyahay laakiin la yiraaho ku sinoo Hargeysa unuu abaarso inanka yiraa abaarso waan nahay shalow dhan maalintii loo nahay abaarso ka soo shaqo tagaya ee xaaskiisii u tagaya ee marka dambe baska raacaya waxaan leenahay wasiirku basaska berberiya baray waxa ayuu wax ku leeyahay baan u malaynaya uu doon inuu shajiciyo dadka masaakiinta yaryar lix kun oo inagama tahriibi karo waxaan leenahay ka noqo baan leenahay baarlamaankan waanu geynaynaa waana taallaa waana looga yeeliyaa xaquma leh ta kale waxa weeye calaamadahan lisnain taarikooyinka waxaan leenahay dadkaa qaadanina waayo waxa weeyaan in aanay qaadan in weli baarlamaanka kama soo bixin wasiirka hore waxyaabaha lagu yeeriyay waxaasa ka mid ah in taariifta baarlamaanku soo ansixiyo marka dambe ayaa la qaadan karaa laakiin xaq uma leh inuu yiraaho qaata baarlamaanka soo ansixin taariifana soo ansixin uu lacag ku ururiyo waa qalad baan leenahay ummadan waxaan sheegaynaa ninka qaatay isaga jira annagu wa qaadan mayno haddaan la yiraahdo qaata madaxtooyada horteena baabuurta ayaan dhiganaa waan leenahay Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.